wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee dowladda Puntland waxay garow ku qabatay shir lagu falanqeynayo arrimaha horumarinta degmooyinka iyo dib u dhaca qaar ka mid ah degmooyinka. Shirkani waxaa lagu casuumay maamulka 7 degmo oo uu ka shaqeeyo barnaamijka horumarinta degmooyinka ee JPLG. Wariyaheena Suusan Cabdullaahi Jaamac ayaa inoo faahfaahinaysa warbixintan. Kulankan oo la isugu keenay maamulada 7 degmo oo uu ka socday mashruuca horumarinta degmooyinka Puntland oo ay iska kaashanayaan dowladda Puntland iyo hay'adaha caalamiga ah, waxaana labada maalmood ee uu socdo lagu falanqeyn doonaa xaaladaha horumarka iyo dib u dhaca degmooyinka qaarkood. Maxamed Cabaas oo ka socday Jplg ga ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha laga faa'iiday mashruucan. Sidoo kale waxay tani fursad u tahay inay degmooyinku ay aqoon isweydaarsadaan degmadii fiican, degmadii liidata, degmooyinka ay aqoon isweydaartay u noqoto barnaamijkan. Xisaab celinada financial reportingka in degmooyinka laga hubiyo oo aysan xisaab celinta markay soo sameynayaan aysan waxba khaldin ayay tan fursad siinaysaa. Sanduuqan waxaa la mariyay lacag gaaraysa 8 milyan oo dollar ilaa mashruucu intuu jiray 9 sano u dambeeyay. 4.5 milyan lacag gaaraya waxaa ku bixiyay dowladaha hoose. Lacag 1 milyan oo 2 milyan gaaraysana dowladda dhexe ama dowladda Puntland baa ku bixisay. Agaasimaha waaxda dowladda hoose ahna aseehaya agaasimaha guud Maxamed Cali Nuur ayaa sheegay in la sii wadayo mashruucan dhaqaale ururinta ah. Waxaan maanta halkan isugu nimaanay ujeedada habraacii loogu talagalay LDF-ka iyo qaabkii cusbaa oo la rabo in laga update gareeyo dhammaan degmooyinka Puntland kuwa JPLG ka shaqeeyo si ay u raacaan qaabka hooshaas ama lagu socodsiin lahaa. Haddii noqoto nidaamka xisaabaadka, haddii noqoto qaabka shaqooyinkooda u qabsan lahaayeen, iyo habraacyadii loogu talagalay, iyo in lala socodsiiyo ama laisla qaato waqtiga ugu dhow hadda oo la qaban doono minimum condition-ka iyo performance-ka degmooyinka. Degmada Garoowe Xasan Goodro faahfaahin ka bixiyay mashruucan iyo waxa uu qabto muddadii lagu shaqeynayay. Hore baan u sheegnay annagu wixii dadkan loo qabtay reer Puntland intii burburku dhacay, waxa ugu muhiimsan waxa weeye waa JPLG waxa ay qabteen. Sidaasaanu mar walba u soo dhaweynaynaa mashruucan oo ah mid wadnaha kaga yaal dadka reer Puntland, gaar ahaan qaybta LDF-ka oo qaybta ugu muhiimsan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda hoose iyo horumarinta reer miyiga Cabdullaahi Cali Xir Siti Macade ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedada shirkan iyo yoolka ugu dambeeyay ee laga leeyahay. In degmooyinka lagu sii wacyigeliyo qiimeynta sanadkan laga qaban doono ee ku saabsan shuruudaha ugu yar ee qiimeynta waxqabadka ee loo yaqaan minimum conditions mudan yaal iyo mar weyn, maadaama waqtigu yar yahay, maadaama waqtigu yahay gabagabo mashruuca JPLG-na uu ku sii dhow yahay dhammaad, waxaa degmooyinka wasaaradaha iyo injineeradaba ku dhiirigelinayaa inay ku gabagabeeyaan mashaariicda sida ugu dhaqsiyaha badan si aan u gaadho dhammaadka mashruuca JPLG. Isagoo wasiirku kormeer shaqo ku soo maray wasaaradda arrimaha gudaha iyo horumarinta reer miyiga goobaha ay ku shaqeyn jirtay iyo xero ku taala dhinaca bari ee magaalada Garoowe ay degan yihiin 760 qoys oo kasoo qaxay dagaalkii ka dhacay dalka dariskeena Yemen. Suusan Cabdullaahi Jaamac, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, Garoowe.